daawadayaal waa qaybtan oo qaybta labaad ee wararkeenna saan horeydii ku sheegnay waa 29kii bishii May 2018 waa maalinimo talaada ah waa kol kale iyo barnaamijkeennii qaybtan waa qaybtii labaad dabcan iyo warbixinihii dhinaca dunyasiyada dowladda kenya ayaa qabqabatay islamarkaana jeelka u taxawday 10 dad ah oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda dalkaasi iyo weliba hantiilayaal ganacsi madax bannaan ku haysta dalkaasi kadib markii uu bilowday howlgalka looga soo horjeedo musuqmaasuqa dalkaasi dacwad oogaha guud ee dalkaasi isagoo ah ninka u qaabilsan ama agaasimaha guud ee la yiraahdo waaxda la yiraahdo the public prosecution isagoo ah waaxda dambi oogista nuuruddiin maxamed xaaji ayaa war fadhiyeenada ugu sheegay magaalada nairobi iyo xarunta dalkaasi kenya in la qabqabtay 4 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo 14 sarkaal oo iyaguna ka tirsan baaleyri ama madax ka ah baaleyri ganacsiyada gaarka loo leeyahay dalkaasi kenya si loo baaro meesha ay ku dameysay lacag gaadhaysa 8 bilyan oo lacagta kenya shilinka ama shilinka kenya oo la gacantogaleeyey taasoo laga gacantogaleeyey waaxda dhallinyarada dalkaasi kenya taasoo u dhiganta 78 milyan oo doolarka maraykanka ururka lacagta loogu talagalay dhalinyarada ama waaxda horumarinta dhalinyarada ee the National Youth Service ama NYS ayaa la sheegay in lacagtaasi laga dhacay wuxuu sheegay Mr. Maxamed asagoo la hadlayay warfadiyanka ayuu yiri 10 ka mid ah ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale la maxkamadeynaya waxaa dadka la qabqabtay ka mid ah baa la yiri madaxii guud ee ururkaasi ama ururka NYC ee ururka dhalinyarada Kenya ninka loo jiray Richard Nadobia misalna Ethiopia iyo sidoo kale mid ka mid ah asaguna saraakiisha sarsare ee ururka oo la yiraahdo Lilian Omolo ayaa dhamaantood la xirxiray kadib markii lagu eedeeyay inay lacagtaas isdaba mariyeen xaaji wuxuu intaas ku daray in dawladdu ay bilowday wuxuu ugu yeeray abaabul xoogan oo laga hortagayo musuqmaasuq dadka kale la xirxiray waxaa ka mid ah Nicholas O'Hara Wellington Lupiria Efes Kondo iyo Clementine Brancha Better Weambia ayaa ka mid ah iyaguna xubnaha kale la qabqabtay iyadoo dawladdu ay bilowday kacdoon xoogan oo uga soo horjeedo in la eriyo la baacsado dheh dadka iyagu sida xoogan u isticmaalaya ama sida khaldan u isticmaalaya dhaqaalaha dadka loogu talagalay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sacabtamay talaabooyinka ugu dambeeyay Mr. Kenyatta ayaa ku baaqay in la qaado wuxuu ugu yeeray kacdoon ka dhana kuwa caadeystay ama shakhsiyaadka caadeystay wuri inay wax istaba mariyaan xuquuq qof kasta oo lagu qabto buuri wax istaba marin waa in la mariyaa buuri waajibaadkiisa uma dulqaado doona buuri si socoshada buuri waxa ugu yaray boobista hantida iyo in dadka masuuliyadda haya ay masuuliyadda u qaataan buuri in ayaga ay tahay in loo shaqeeyo balse ay tahay iyagu inay dadka u shaqeeyaan Kenyatta wuxuu ugu yeeray dadkaasi in ay yihiin cadawga dawladnimada iyo wuxuu ri kobaca dhaqaalaha ee Kenya agaasimaha guud ee dacwad oogayaasha dalkaasi Kenya waxa uu haatan leeyahay baaritaanadu intaas waxa laga yaabaa inay ka bataan iyadoo oo ilaa haatan la sheegayo in dawladdu ay gaarsiisay dadka ay qabqabtay 14 ruux oo isugu jira daraasiin ama dhowr darsan oo ka mid ah dadka shaqaalaha dawladda iyo kuwo dantida sida khaldan u isticmaalay Nuruddin Maxamed Xaaji wuxuu haatan leeyahay waxaanu waxay dawladdu baaritaano ku bilowday dad kale iyadoo si weyn dawladda dalkaasi Kenya loogu xamalayay in aysan si weyn uga hortagin ama aysan la dagaalamin waxa istaba marinta Kenya ayaa waxay ka gashay booska 43aad daraasadkii ugu dambeeyay ee soo saartay hay'adda la yiraahdo the anti-corruption organization transparency oo iyadu ah hay'ad markaasi mar walba soo qeexda ama soo sheegta ama soo bandhigta dalalka caalamku dalba halka uu kaga jiro baaleyri dhibaatooyinka dhinaca musuqmaasuqa hase yeeshee waxaa muuqata in dawladda dalkaasi Kenya ay hoos uga dhacday baaleyri marka loo eego sanadkii 2013 lambarka 188aad oo ay horey ugu jirtay waxaana muuqata in arrintaasi dhibaatada xoogan ee Kenya ku hayo musuqmaasuqu ay si xoogan u muuqanayso halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinnii aadna sidii haatan yaman hogaamiyaha xuftiyiinta ama ururka xuftiyiinta ee haysta magaalada Sancaa iyo qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Yemen Abdulmalik Al-Houthi ayaa ku baaqay isla markaana dagaalyahanadiisa ugu baaqay inay iska daafacaan weerarada culus ee uga imaanaya ciidamada dawladda Yemen ee kacdoonka wada iyo carabta sida xoogin taageeraysa
cabdimaalik alxuuti ayaa khudbad uu ka jeediyey TV-ga Almasiira ee afka kooxdaasi ku hadlay wuxuu ugu yeeray dhabarjabka xooggan ee kooxdiisu ay ka soo xambaaratay magaalada Xudeyda. Wuxuu ugu yeeray dib u gurasho xeelad dagaal. Wuxuu yidhi dib u gurasho kasta oo dhinaca xeeladaha dagaalka iyo dib isku abaabulista looma qaado karo macnaha in dagaalku dhamaaday. Wuxuu ka digay in dagaalku uu yahay haatan iyo bilow. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada awoodda badan ee ka jabay kooxdaasi ee horey u taageersanaa ee loo yaqaanay National Guard-ka iyagu ahaa taageerayaashii Cali Cabdalla Saalax ee u dilaamay xagga isbahaysiga carabtu ay hareereeyeen magaalada xeebta ku taal. Haatan wuxuu leeyahay deegaanka aanu ka dagaalamanaa waxay noqon doonaan buuri kuwo u badan dhinaca xeebta iyadoo dagaalku uu noqon doono mid badda hoos badda layskaga soo baxo oo uu la jeedo inay doonayaan isticmaalayaan kooxis. Wuxuu ugu baaqay in Xudeyda ay noqoto wuxuu ugu yeeray dhabarjabka cadowga oo la jeedo ciidamada carabta. Wuxuu yidhi xornimadiinnii iyo madaxbanaanidii dalkiina ayaa daawaha saaran. Sidaas daraaddeed maanta waxaan ugu yeerayaa ugu dhammaan taageerayaasheeda inay dagaalka aadaan islamarkaana ay ka warwariyaan buuri kuwa weerarka soo qaaday. Afhayeenka isbahaysiga carabta ciidamada carabta Sacuudiga hogaaminaya carabta Colonel Turki Almaliki ayaa sheegay in haatan ciidamadiisu ama ciidamada huwantu ay u jiraan magaalada wax ka yar 22 kilometer. Wuxuu shir jiraad ka sheegay magaalada uu ku qabtay magaalada xarunta waa dalkaasi Saudi Arabia Riyadh in Xudeyda ay haatan ciidamada xulufada dalkaasi hawlgalka ay ka wadaan ay la wareegi karaan daqiiqad kasta. Wuxuu ka digay in dhamaadka kooxda uu ku xiran yahay sida hadba uu dagaalku u ekaado maalmaha soo socda. Koreelku wuxuu intaas ku daray in ciidamadiisu ay kaliya cirka ka taageerayaan kuwa dhulka reer Yaman, balse dadka dagaalamaya ay yihiin Yamaniinta oo doonaya inay iska kiciyaan. Wuxuu ugu yeeray koox wax kharbada oo laga soo abaabulay dalkaasi Yaman. Mas-uuliyiinta Yamaniinta ayaa mar hore wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan Xudeyda laakiin aanay weli go'aansanin inay galaan goobaha rayidku degan yihiin. Cabdimaalik Alxuuti wuxuu sheegay ama ugu baaqay dadka reer Xudeyda inaysan ka qaxin magaalada islamarkaana ay dagaalamaan buuri ilaa rasaasta u dameysa. Wuxuu sheegay haddii ay magaalada ka qaxaan inay fursad siinayso in ay soo galaan buuri gumaystayaashu. Afhayeenka dalkaasi Sacuudiga ayaa isagu in badan ku celcelinayay in dagaalka sababta uu dheeraaday ay tahay dowladda Sacuudiga oo mar walba iyadu yareynaysa khasaaraha dadka halkaasi kasoo gaaray. Halka nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararka ugu dambeeyay iyo warbixinta dhinaca cadaalada ee haatanna Hindiya. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkaasi Hindiya ayaa markii ugu horeysay waxay cadeysay mowqifka dowladdeeda ee ku aadan talaabooyinka Mareykanka uu ka qaaday heshiiskii caalamiga ah ee ka dhacay magaalada Vienna ee dalkaasi Austria. Iyadoo ka hadlaysay shir jiraa'id ayaa waxa ay sheegtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sushma Swaraj in dowladda dalkaasi Hindiya ay tixgeliso go'aamada caalamiga ah ee qaramada midoobay iyo kuwa golaha amniga qaramada midoobay, balse aysan dowladdeedu daba ordin isla markaana aysan u noqonin bay tidhi ayagu raaciya dalalka go'aamada gaarka ah qaata. Hadalkan waa hadalkii ugu adkaa ee dalkaasi Hindiya ka soo yeeray ayaa waxay sheegtay in Hindiya ay tahay dal madax bannaan isla markaana xeerinta xeerarka caalamiga ah heshiisada caalamiga ah ay kaga jirto waxay ugu yeedhay boos muhiim ah. Waxay tiri Hindiya ma qaadan doonto talaabada uu qaatay Mareykanka isla markaana kuma taageeri doonto ficilka xukuumadda Donald Trump ee iyadu ka baxday heshiiskii 2015, taasoo aysan Hindiya aysan jirin bay tahay sabab ku khasbi karta inay u raacdo. Wasiirka arrimaha dibadda intaas waxay ku dartay inta badan annagu waxaanu xeerinaa go'aamada caalamiga, ma xeerino go'aanka fardiga ah ee dowladaha qaarkood ay qaataan, ayadoo ka jawaabisay su'aal toos ah oo uga timid go'aanka Mareykanku ama madaxweynaha Mareykanku uu bishan horeenteedii kaga noqday heshiiskii Iran. Iran iyo Hindiya ayaa la sheegay in ay sameynayaan baadiyeri heshiisyadii ugu waaweynaa abid ee ahaad inay Hindiya si xoogan u soo iibsato shidaalka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Sharif Jaafeed ayaan fadhiisan tan iyo intii uu madaxweynaha Mareykanka uu ka baxay heshiiskii lix geesoodka ahaa ee loo jiray the comprehensive action of joint comprehensive action of plan ee ka dhacay magaaladaasi Vienna ee dalkaasi Austria. Mr. Jaafeed ayaa marmaray inta badan dalalka isagoo lugtiisa u horeysay ka bilaabay raashka ayuu wuxuu tagay bariga fog ee Shiinaha oo tagay dalka Shiinaha, midowga Yurub, dalalka Jarmalka, Britain iyo dalalka Faransiiska iyo midowga Yurub magaalada Belgium ayuu agta soo mariyay. Haatanna wuxuu ku sugan yahay wadamada Aasiyada dhexe ee ka mid yihiin dalkaasi Hindiya oo haatan ku beegan yahay, asagoo soo marmari doona dalalka Indonesia, Pakistan iyo dalal kale. Wuxuuna doonayaa inuu loolan la galo
ama dhoolatus dhinaca dunyaasiyadda uu la galo Mike Pompeo oo isaguna doonaya inuu iibiyo heshiiskaas in dalalku ka yaacaan iyadoo ilaa haatan aysan jirin wax dal ah oo ka baxay saxayaasha waaweyn ee dalalkaas. Xeelareyaasha dhinaca qaada dhigista dhinaca dunyaasiyadda caalamiga ayaa ku tilmaamay ama barbar dhigay loolanka haatan Mareykanka iyo Iran ee isku hardiga arrimaha caalamiga ah inay mar soo kale halkii ay maraysay xiisadii gacanka sanadkii hore ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi qadar maxamed abdiraxmaan althani iyo dr cadil aljubeer ay isku arkeen caalamka taasoo aakhirkii ay qadar ku turroonaatay dhinaca wadamada caalamiga kadib markii sacuudiga ay ku guuldareysteen in dalalka waaweyn ay ku qanciyaan go'aanka ay qaateen. Haatan loolanka xooggan ee wasiirada arrimaha dibadda ee maraykanka iyo iran waxa uu ka soo baxa ayaa la aaminsan yahay inuu maxamed shariif jaafeed markuu ku noqdo magaalada tehraan oo qodobada halkaas uu ka jeediyo ku soo bandhigi doono iyadoo ay muuqato in dalalka waaweyn ee reer Yurub oo dhan ilaa haatan ay leeyihiin heshiiska waan ka dhabeynanaa. Walow hoggaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah Ali Khatami oo Khomeini oo aad uga walaacsan yahay wadnahana farta uga hayo talaabooyinka ay qaadan karaan saddex dal oo sheegay in ay yihiin wuxuu ugu yeeray weysada dalkaasi Mareykanka oo la jeedo dalalka Faransiiska, Britain iyo dalkaasi Jarmalka oo leeyahay marka ugu dambeysa waxay mari doonaan halka uu maro Mareykanka. Si kastaba noqotee, dawadeesha qiimaha leh tan iyo intii Mareykanka uu ka baxay arrintaasi waxaa soo baxay xiisad xoogan iyada oo sidoo kale arrintaasi ay calaamad su'aal weyn gelisay doorka Mareykanka caalamka ku lahaa iyo waliba heshiisyadii waaweynaa ee dowladda dalkaas oo kale intay gasho ay runtii waxaa la yiri ay noqotay baa la yiri arrin yaab leh iyadoo caalamka horteeda in lagu galo heshiis caalami ah haddana in laga baxo marmarka qaarkood ay keenayso ama ay la imaanayso baa la yiri sharaf darro weyn oo dalka ku timaada iyo in heshiisyada kale ee caalamiga ah wax loo yaqaan international trades ay noqon karaan baa la yiri kuwo inta badan mustaqbalka dalka ee goor dambe in heshiisyo noocaas oo kale qaata khatar geliya ama calaad su'aal geliya iyo amniga dalkaasi. Si kastaba ha noqoto, falanqaynta wararka iyo warbixinaha doonitaanka wararka ugu dambeeyay dunida daawadayaasha qiimaha leh waa xagganada haddii la haydmo annagoo mar walba idin keenaa warar afka hooya oo ku tarjuman kana soo ururinay warbaahinta oo dhan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa daawadgal inaad faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteenna kale ee Soomaalida ah aad runtii aad gaarsiisaan oo ay si weyn aynu u gaadhno ummaddeenna Soomaaliyeed inay helaan wararka caalamiga si markaasi bal ugu yaraan ummadda Soomaaliyeed ay ugu caal fiican uga hesho caalam. Tan iyo intii sarki doonno, Ramadaan mubaarak iyo